daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka falaqaynta Bollywoodka. Barnaamijka falaqaynta Bollywoodka waxa ku soo qaadanaynaa jilayaal waaweyn oo caan ah ayaa loo soo bandhigay filimo kala duwan si ay u matalaan. Laakiin nasiib daro way diideen, sidaa darteed filimadii ay diideen waxaa aqbalay oo ka faa'iideystay jilayaal kale. waxayna ku gaareen guulo waaweyn oo aan la filaynin. waxayna sheekada u dhacday qaabkan. Anil Kapoor wuxuu jilay filimkii Mr. India. filimkan Mr. India, Anil Kapoor wuxuu ka dhigay superstar. Anil Kapoor wuxuu sheegay mar uu ka hadlayay filimkan Mr. India, wuxuu yiri filimkan Mr. India waa filimadeeda kan ugu saameynta badan. laakiin filimkan Anil Kapoor ka hor waxaa loo soo bandhigay xiddiga weyn Amitabh Bachchan ama Cali Dheere. hase yeeshee Cali Dheere wuxuu sheegay in sheekada filimkan aysan cajibinin, wuuna diiday in uu jilo filimkan. waxaana ka faa'iideystay Anil Kapoor oo ku gaaray guul wanaagsan. Adriishada Manduri waxay adriisha ka ahayd filimkii Pata. filimkan waxaa loo soo bandhigay Saradev Manduri ka hor, laakiin way ku gacan saartay Saradev. Shahrukh filimkiisa caan baxay ee Baasikar. Shahrukh ka hor filimkan waxaa loo soo bandhigay Akshay Kumar ama Mr. Bond, laakiin Akshay Kumar wuu diiday asagoo ka cabsaday sida la sheegay in uu ku fashilmo maadaama uu xilligaas ahaa nin ku cusub Bollywoodka Mr. Bond. laakiin filimkan Baasikar wuxuu noqday filim guul weyn gaaray, waxaana Shahrukh uu ku qaatay Filmfare Awards atooraa uu ku fiican sanadkaas. filimkii Dilwala Dulhania Le Jayenge waxa uu ku horeeyay oo loo soo bandhigay Saif Ali Khan, laakiin Saif Ali Khan waa diiday waxaana loo gacan geliyay Shahrukh. wuxuuna noqday filimkan filimkii ugu wanaagsanaa sanadkaas. Shahrukh filimkan wuxuu ku muteystay in la guddoonsiiyey abaalmarinta Filmfare Awards. filimkan waxaa lagu tiriyaa filimada ugu wanaagsanaa abid ee sameeyeen Hindiya. Rani Mukherjee waxay jishay ee door caawiye ama adriisha labaad ka ahayd filimkii Kuch Kuch Hota Hai, halka Kajal ee adriisha koowaad ka ahayd. filimkan doorka Rani adriishooyin badan ayaa diideen. filimkan doorka Rani markii ugu horeysay waxaa loo soo bandhigay Twitter Khanna, hase yeeshee way diiday. dabadeed waxaa loo soo bandhigay jilayaasha kale ah Raveena, Aishwarya Rai iyo Karishma Kapoor. jilayaashan dhammaantooda way iska diideen. waxaa nasiibku u hiiliyay oo aqbashay Rani. Karan Johar wuxuu qoray filimkii Kalhona Ho, wuxuuna u dhiibay Kareena Kapoor, laakiin nasiib xumo waxay sheegatay lacag xad dhaaf ah. waxaana dhacday in filimkan loo weeciyo dhanka Preeti, waxayna ku soo bandhigtay Preeti filimkan qaab jilin wanaagsan.